koonkan aad miga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ku hanayee ha ka soo min dhageyste dadku waa kalamaan intaasi waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan warnamiya ugeegaani war haaye dhigaan iyo amaahiye maqalkan in fura laan leey xasan xudubey yamay aray dowlad soomaaliyeed afar sano waaye sanadkan ka horeey daaqadaha iyo albaabada wal hire waari sanadkan lamaay markii gudaha la ka kululaada oo sawaxan kana badada daaqado waa la furee waari sanadka saddexay markii gudaha la ka sii kululaada oo buuqini wili socda irido waa la furee waari sanadka afaray gudaha markii la ka kululaadi daaqad wal tar waaydi albaab la furi wal tar waay barandada laafadeede waari barandada hob laafadeede may baa kiigde fori ganjale kiigdari marka dawladda Soomaaliyeed may xusuusiyay anti gudaha laanka kululaana barandada laafadeena fori ganjale lenderna may siin wada amaana doono ay siin wada aaynay istirtira war heedha muxuu ku hadlayni war adeer oo anaga nama caadi kartide yaan daaniye bal ku jabinine la labad gal adeer wariya geegamarid oo hadalkayga si wanaagsan u dhageyso dawladda Soomaaliya intay xilka haynaysay muddo mandateedu waa 5 sano waxaana ay ku taalaa dastuurka uu muuday soo helay hadda war eediyeed aan galdanta hadii ba 5 sano eeta Hassan Sheikh Mahmoudna halsinay dhiman qabiyina laanje waa dhimaatire war Sheikh Sharif ba sanada u dhinay war waa waalantiina dastuur la xaday ma jiro iyo mid muuday soo ratoona gudoomiye Jawaare markuu xilka wareejinay ayuu sheegay inay san jirin dastuur la xaday wuxuuna yiri hortina kula wareejinaya gudoomiyaha cusub xilka wareejinayo dastuurka aan hayo marka qolada dhaysa waa la xaday dan kale kale yiin waligay iyo Allahay joogahay maqalkay dheegay dastuur baa la xaday waligay ma maqliyo dastuur la xaday toona inaadaraw ii kaalmay ilmaha iga baqtaa imow leh war dastuurki galmudugaa la xaday mid cusubna hada la keenay midka cusubna wuxuu sheegaya xaafin uu afar sano xilka haynaa marka ayantan dastuur xadu waa jira war dastuurka ee Soomaaliland waxa ku qoran in madaxweynaha si sharci ah loo soo dooranayo marka aan waligeed bageel u haysnay gorayo u haysi jirtay ade raalle ah Soomaaliyaanu ka hadlaynay ma aha maamul goboleedyade adan waxa kale ku qoran dastuurka Soomaaliland wixii cirka eegana in habsiga Soomaaliland ay liinta ku cabi dooraan sababtoo ah cirku wuxuu eeg yahay calankan Soomaalida qoladan aan jaarkanahay qolaba calanki duwa ayno annana kenwa warani warsiin haya bani aadanka may la faday boolje ee fiiljay inoo iswaafaqan maalin dhawaayti gudoomiyaha gobolka banaadir hadali may leya xafiiska may ka shaqaysada waysana xilibaan siyaasiyiin ka shaqaysada waysana dadweyni aan shaqay ilaahay oo mashquul yahay ari geega may leya tush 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 yari war may ka dhiyalari baarlamaanka Soomaaliyeed may ka raali geliye etki maalin dhawaayti aan afkay ka bahi ki tush etkayna sagalad ee walan fisri ki waan nagala amus waxba lama socotay gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir saaxib tush ma oran uuna ku adkaystay hadalkiisi what the hell are you doing ki warama tush adheen ama ha ku adkaysteen xaqiiqadu waxay tahay in ay xafiisada dawladda ka shaqay waayeen xildoon xooladoon xildhibaan iyo xanwalwaal wariyaalaha wariyaalaheen warba ma haysaare dhawdhawdu ma meesha ka haysaare shirkada Imaraatiya ayaa shidaal doorayna ka soo saaran Soomaaliland oo baaris hooglana ka wada marka Soomaaliland ay waajiqaafisay war qowdino Soomaaliland in shidaal lagu qabay haddii suuysa warniyo Soomaaliland wadwaranta aqoonsi la sugeysan iyo waraadir carab shidaal loo soo saarimayso waxay noo qasayday labayday waliba walaaqayso waa inaanu shidaalkeenu soo bixino sida uu dadnaaday adeero nabad ku noolaado soo raacada Soomaaliland dadka Jabal Cali baa laga ilaaliyaa waardiye warnimo iyo war ma haysiin kowdhaha ra'iisul wasaarihii Soomaaliya
dalka yumaad dib ugu soo laabtay magaalada Brussels-na waakii ku shir gudoomiyay shirki looga hadlay amniga Soomaaliya heer cadaadana dibadbaxay ay dhigeen waa kuu ku cusaday inuu soo daayo afweyne marka maanta uu soo laabtay talo afweyne ma wada war afweyne afyar waxaan u qaanay jaajar mobile war limaya waxaan idin weydiiha magaalada baladweyne ahayday oo biryahan dadkooda soo qeylihay macaawini aad sheegaydan ma geydeen mise wali way war gabdha Soomaaliyeed oo la baxay ururka Soomaali iskaashi ayaa maanta agab farshaxan hidde iyo dhaqan Soomaaliyeed waxay gudoonsiiyeen maareeyaha tiyaatarka ee golaha murtida madaalada war kululeysk dhax jartay war warkaa naga dhax gelinay maba xumo haba la gudoonsiiyay duqa saaxiib keenay golaha murtida madaalada xagee buu agab ka dhigi doonaa maba dhisna meeshe moogi gurigiisa la geyn doonee odamada cadda hawla u taala oo tiyaatarka hargeysa waxaan ku warajinay nin ganacsada ah markaa 7 dabaq waa ku dhisayaan warniga hor horta Djibouti baan waxaan ku xusuustay marka program Soomaaliya la sameeyaba mid aan faro u baa marka soo barbaristaag jira hinaasiya waa halka halkeed iyo marka arrimaha Soomaaliya aan ka hadlayna Soomaaliland horta waxaad la soo tiraada niyo heeda Kenya iga hor kaxeeya waraadeer cirbid Soomaaliyana la duray safiirka Djibouti uu jooga Soomaaliya Aadan Xasan Aadan wuxuu ka qayb galay shirki ka dhacay magaalada Brussels wuxuuna sheegay in ciidamada Soomaaliya oo la dhisay inay tahay mid waajib ah si amniga Soomaaliya ay u wareegaan waraadeer Djibouti la noo sheegayso Soomaaliland bay daris la tahay bal carwa kaaya car car ha haro waa kaaya waxaan idiin sheegay wariye war kun gujo gujuna si laatin wala nagorada oo meel madaxdi geedleen kismaayna iska seedo hayta leere war oo si wariye waa yalo waxa ka kale adiga laga tagniyo war gibi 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 widay war gibi lanka war gibi lanka